saxafiyiinta oo ka hawlgala warbaahin kala duwan oo shir jira ay ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxay qaadaceen guddi ay dhawaan magacaabeen ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, kaasi oo ay saxafiyiinta sheegeen inaanu matali karin magaca warbaahinta. Sidoo kalena waxay dhaliilo u soo jeediyeen ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja. Hal xaaraan nidig xalaal ma dhasho. Waxa weyn safiih lagu doortay baynu garanaynaa sidii loo doortay jujuubka iyo ahayd qasabka iyo boobka baynu ogeyn. Maantana way naga arkayna midhaheedii. Maanta waxay samaysay Soolja, guddi bay samaysay. Guddigaasna kama mid aha saxaafadda madaxa bannaani. Soolja waxay noqotay meesha lagu shirqoolo saxaafadda, meesha lagu dhabarjabiyo saxaafadda, meesha laga soo maleego maamuraadka iyo hadimooyinka loo geysanayo warbaahinta madaxa bannaan. Xubnaha uu magacaabay waxay ahayd ama sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan in saxafiyiinta ururka da waxa iskala saxafiyiin baa leh, laakiin institutionadu ma laha. Waxay inuu saxafiyiinta ka talageliyo oo qof kasta deegaan kasta baa joogo in horta iyaga laga talageliyo maxayna ka yaallaa maxayna. Laakiin haddii waxaan muxuu hayay aydee noqotay in uu muxuu hayay dembi ku waxay u muuqataa marka in lagu caburanayo saxafiyiinta Soomaaliland meel kasta joogaan. Waxaan u baahan yahay saxafiyiinta Soomaaliland meel kasta ay hadda joogaan gurmad. Miyahoodu uu kaga dhawaaqay guddi loogu magacdaray guddida ilaalinta badqabka saxaafadda Soomaaliland. Guddidaasoo ka kooban 7 xubnood ka kala socda wasaaradda warfaafinta, xubno lagu sheegay inay mataliyaan Soolja oo iyaga laftoodu shaqaale dowladeed ah, iyo xubno kaga jira ururada bulshada rayidka. Guddidaas marka la isku soo ururiyo, labada xubnood ee kaga jira ururka Soolja waa xubin ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, weliba saraakiisha sarsare ee qalabka warbaahinta dowladda maamula. Guddida gacan ku rimiska ah ee ay sameeyeen kooxda wehelinaysa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, waanu aragnay inay kasoo horjeedaan danihii saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliland, isla markaasna aan ahayn kuwo hadda saxaafaddu u baahan tahay. Waxay igu maqalaa ka luqmaan ahaan inaanay guddidaasi ku jirin xubno madax bannaan oo saxafiyiinta madaxa bannaan ka socda, laakiin ay yihiin xubno Soolja ay urursatay iyo xukuumadda. Cidda wax tafatiraysa in laisla fahmo ayaa fiican, tafatiraysa wararka iyo waxyaabaha warbaahinta jideysa oo ah alaabta ay ka cabato warbaahinta Soomaaliland dhibaatada badanna ku haysa, sidee u tafatiri kartaa wararka iyo barnaamijyada ay soo saarayso warbaahinta madaxa bannaan? Ay maanta ka soo saareen guddiga la magacaabay. Guddigan wuxuu ka dhashay casuumad wasaaradda warfaafinta, casuumtoon boordka Soolja, kadibna waxay isku qanciyeen in isay loo maareeyo warbaahinta madaxa bannaan in guddi ay si fudud loo sameeyo. Loogu jeedin jiray Soolja ayuu baad moodaa maanta inay ka markhaati furtay guddidan dowladda ka kooban ee wasaaraddii warfaafinta ku ururtay, ee haddana la leeyahay waxa ay kormeeraysaa saxaafaddii madaxa bannaanayd ee la magacaabay saddex isha ka hor, iyo waxa iyo cabashooyinkii hore Soolja laga qabay ayaad moodaa inay maanta isku markhaati fureen. Ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyagoo sheegaya inay matalayaan warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland inay soo saareen guddi ay ugu magac dareen guddida ilaalinta badqabka suxufiga, taasoo macnaheedu latarkeedu macnaha noqonaya suxufiga badqabka suxufiga ayaaba su-aal isweydiina leh. Ujeedka hadalkooduna wuxuu ahaa oo ay raggii hore dhammeeyeen guddida dabakadhiibka maalintii dhaweyd hoteelka Ambassador lagaga dhawaaqay ee badqadka saxaafadda, inuu ururkii Soolja noqdo mid hoggaan u noqda oo hormood u noqda dhiilka dulmiga warbaahinta madaxa bannaan. Hadda maanta guddidan cusub ee wuxuu tabato haku ee furin Soomaaliland maanta waxay baahantahay saxaafadda in la mideeyo, baahantahay ma baahna in la gowraco. Waxaa lagu dhawaaqay dhowaan guddi la sheegay inay yihiin guddiga badqabka saxaafadda, annagu uma aragno inay yihiin guddi ka shaqayn doonta guddiga saxaafadda badqabka, inay guddi waxaan la garanayn ka shaqayn doonta. Xariir Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.